maanta waxaa laga yaabaa inaad laysu weydiinayey axmed iyo siciid iyo way yimaadeen shirkii dhuusamareeb mayna tegin talow maxaa lala iman doonaa maxay sabab tahay shirka dhuusamareeb asbaabaa jiray dhuusamareebtu wada hadal baan ka galnay prime minister baa ku jiray waxaan ku heshiinay guddi in la qabto wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liid gareeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo fulintu ay mas-uuliyaddooda qaataan guddidaasi ay isugu tagto garoowe la isu yimaado shirka kale la qabto within annagoon ka soo dhammaanin meeshii waxaa timid ra-iisul wasaarihii oo 7 daqiiqo isagoo meesha kaga baxay oo aqalkii shacabku golihii shacabku uu meesha ka saaray war sidee wuxuu jiraan waxaa intaa kasii waxaysan soomaalidu qabaa'il bay wax ku qaybsanaysay hadday arrintii dhacday bal ra-iisul wasaarihiina hala soo magacaabo ilaa shalay waxbaa lagu fadhiyey kadbacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey inagu intaan wada hadalno guddidu farsamo unbay noo keenaysay aan wada hadal galno iyadoon cudurdaaradii weli la yska qancinin cilado kalena ay iska jiraan baa shirki dhuusamareeb la isugu tegay madaxweynaha iyo ay cilaamiyeen ma ayna noqonin inaan tago asbaaba la wada ogyahay oo jiray siciidna ma tegin markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay xaaladdii caafimaad aan u jiray baan ka soo noqday garow waan isugu tagnay waxay noqotay in oo codsi ka yimaada madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado garoowe oon halkaa ku wada hadalno arrintaasi mayna noo noqonin sax sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda tabashaa jirtay xabar baan shalay ugu yeedhay mayna imanin dhuusamareeb bay iigu yeedheen waanu tegey anaa tegey mayna ii imanin garow waan hadda ugu tegay annaga ceeb nagu ahayd soo ma taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweyneu nidhaahno waxaan imanaynaa xamar annagaa kuu imanayna halkaasaan ku shiraynaa iyadaan isugu tegaynaa waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayaan inaan ka dawbaxno waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno taasaa keentay sababta xamar aanu imanayn aanu nimid weliba soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sugay laakiin mareegta u dheer mareegta waa la wada yaqaanaa sooma ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiban karaan laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhanta way isku laabi kartaa annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay arrinta gobolka gado oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay dhuusamareebna aan idhaah hoos u dhigno oo gaar noo ahay iyadoo intaasoo dhan jiraan qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnaynba waxaan go-aansaday inaan xamar nimaadno oo siciid uu yihi ilaa wa ilaa halkaasaan tegaynaa aan tagno aan qaadanay inaan xamar sidaa ku nimaadno aan nimaadna xamar arrintii gobolka gado guddi baa ka hadlaysay waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi uu hadda ku socdo arrintii guud maaloodu waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo twitter-gareeyey siciid iyo axmed iyo shir baa la diiday waxaan idhi haddii shalay dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd nimanbaa ka maqnaa inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aadna xamataan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee masiirka iyaga maa ka talinaya warkaasi war kale waay taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communikee soo saaro nooca doorashada ka soo hadallo warqad kale aan soo saarayo waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan waxaan isla qaadanay markaa inayna saxayna madaxweynow waan joogaynaa xamar waa la yimid cid kama xigto madaxweyne marti baan kuu nahay intaa marka laga soo tago intii la doonaan joogaynaa xamar saaxiibadana ha loo yeedho haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno labada aqal ha la ysu keeno golaha shacbiga ha la soo reebo meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo aqalka sare ha loo geeyo hore ha loo jiido
hala wada hadlo dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan laakiin labadii aqal oo is-ilowsiinaya o is-ignoor garaynaya dowlad goboleedyadii oo laba khaanadood lagu kala ridayo madaxdii oo buuq iyo dhibaato kale ay jiidayso wax macnaa nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo siyaasaddana la ysu keeno waxaa jira niman madaxweyneyaal soo maray damci uuna ka dhammaana weli da-yar iyaga laftoodu meeshaas madiine korkeeda degan damci uu ku jiro xaqna oo leh inay siyaasaddii iyo taladii wax ka geystaan waxaa jira axsaab layidhi samaysta saana wax laydinku samaynaya waxaa jira dad badan oo damac aan wada fiirinayo aragtida aan qabaa waxay tahay maanta qof ka maarmaa ma jiro aan isu wada nimaadno ha la dhammaystira waxa yaalla madaxdii ha loo yeedho prime ministerka maqane hadhow qola ay odhan doonto ariha qodkaa iyo xageed geyseen ha la keeno waxaan isku ognahay aan wada dhammayno intaan doonna aan joogno ceeb maaha inaan muddo badan joogno dagaal baa nagu socda culays siyaasadeed baa jira waxaasoo dhan oo jira maanta culays naguma haysa inaan xamar joogno sababto xamar waataan kusoo koray joogisteedana aada baan ugu faraxsanahay annagoo wax isku og markaa aan dhammaysano yaan la isugu soo noqonin oo madaxweynaha yaan la xamanan la odhan madaxweynuhu wuxuu la jidsida extension buu rabaa oo golaha shacabka yaan la odhan mursal iyo muudda extension bay raadinayaanoo golaha aqalka sare sabab bay uga cararayaan oo dowlad goboleedyada yaan la xamana waxay doonayaan inay baarlamaan iyo wajaabka ku wataan intay la soo baxaan inay raggaan hadda fadhiyo wada caydhiyaan ay kuwa kala keenaan oo xanta intaan iska dayno innagoo ishor fadhinaa wax isu sheegno mayna saas ahay innagoo ishor fadhina oo aan is arkayno oo wada joogno oon la isxamanaynin reality-ga la ysu sheego markaa kadib waddankaan aan badbaadino hal accident oo dhacay waddankaan dhibaato ku yahay waan garanaynaa shalay waxaan soo marray ma doonayno inaan dib ugu noqono raggaan waan soo dagaalanay waa la soo heshiiyey meel badan baa la soo maray waxaan maanta ka wada shaqaynayna waa soomaalinimada asalkuna waxa weeyaan in aan isu wada nimaadno wada tashanno saacadaha aynaan fiirinin waqtigu uuna cidhiiri inagu noqonin aynaan odhanin waqti baa nagu socday aan wax dadisan qof waxaa la yidhi nin hulaab xun in wax qarsan baa la moodaa qolada dowlad goboleedyadu hulaabta xun hay iska daayeen xildhibaanada iyo senatarada indhaha u guduudinaya leeyihin sidan aan yeelayna ha joojiyeen qolada golaha shacabku waxaanay gaar iskaga dhigayaan iyo ay la ordayaan hulaabta xun ha daayeen madaxweynuhu labada aqal iyo sida uu wala dhaqmay iyo dowlad goboleedyada iyo hulaab xun loo arkin isaguna ha joojiyo war soomaaliyey waxa inoo yaalla waa naqaanaa waxa inaga dhexeeyana waa naqaanaa meeshaan maraynana waa naqaanaa waddankaani xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisu waxay ku xidhan tahay kolba isbeddelka siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed see u dhacayso nin wal oo yimaadaa damac kalaa ku jira damacaa ku jira waxaa weeye inuu meesha kusoo noqdiyo inuu sii joogo nasiibkiisu qaadan inaan waqti isu qabanoo la yidhaha berri bay dhammaanaysaa dambay dhammaanaysaa waxaa ka hasagsan waxa heshiis lagu yahay in wax lagu gaadho 2016 waxaan u malaynayaa 7 bilood bay qaadatay xaaladii aan ku jiray adaygeedu inaan technically anaan anagu shaqo ku lahayn markaas national leaders forum in la gaadho oo halkaa lagu gaadho hadday niyad wanaag jirto technically wixii looga shaqaynaya waan ka shaqayn karaa laakiin haddii bahashu ay armaajooyin iyo khaanado ku kala jirto waa la istuumayaa soo maha aan tuunkaa meesha ka bixino waxaan rabnaa inaan idiin sheegno annagu labada aqal midna dhibaato uma qabno 51 xildhibaan baa ka soo baxay 8 senatar iyo 43 xildhibaan waa laga yaabaa inaan tabto idhaahdo nimankaasi markii dagaalka adag kugu socday in yar baa qaylqayliysa inta badan way aamusnayd laakiin waxaan maanta cid aan wax u qablaa ma jirto qof maanta aan wax u qabo iyo qof maanta calafkiisa iyo nasiibkiisa midna aan ka hor istaagayaa ma jirto waayo waxaan loo sameynaya qof waliba waxaa la meeshuu u lubay wuxuu mooday gurigoodii dan baa qof walba tusaysay aan isu soo noqonno aan wada tashanno odayaashaan aqalka sare janaal cabdi qaybdiid iyo
oda muuse iyo dadkii xamar joogay iyo waan soo garanaynahay ha laga shaqeeyo dadka xanta habeenkii hala joojiyo maalintii wixii la sheegay hala sheego waddankaana rabno inuu dib meel kale ugu noqdo aan isu waxayno weliba aqalka sare waan idinka mahad celinayaa tanaasulka dadnimadu ay ku jirteed samaynaysaan idinkoo shaqadii aada lahaydeen wax badan oo ka mid a siyaalo badan ay waxu jirjiraan qof kasta oo siyaasadda saameyn ku leh taladiisa hala siiyo taasaan u nimid taasaan u joognaa wakti naguma socdo dagaalka xagga aan kaga jirna widhaan maan dhib naguma aha dad baa haya arrintii gadana insha allahu iyo wixii jubbaland aan tabanayni madaxweynuhu madax adayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan ilaa annagu sheekh xuseen furamanin oo keligaya eedda qolo keliya ma saarayna wixii lanaga tabanayaan diyaaru nahay inaan aqbalo waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga dawbaxo idinka laftirkiina waxaad noo qabtaan iyo nimanka dowlad goboleedyadu aqalkan iyagu matalaya warkooda iyaga uma hoosta ka wadwato way iloobeen aqalkii sare haddaan u joognaa aqalka sare aan odhanaynaa siyaasadda iyo dantana aynu heshiis ka noqono aad baan idinku rajaynayaa wanaag khayr badan baan idiin rajaynayaa